Barnaamijka la tasha shacabkaaga waa barnaamij ay ku kala xog qaataan Guddoomiyaha Gobolka Banaadir iyo shacabka Muqdisho ayaa toddobaadkan lagu qabtay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Barnaamijkan ayaana si wadajir ah waxaa loogu qabtay shacabka ku nool degmooyinka Shangaani iyo Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Shacabka ka kala socday labada degmo ayaana weydiiyay su'aalo ku qotoma horumarinta degmooyinkooda iyo helista goobo waxbarasho iyo su'aalo kale. Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish iyo caafimaadka waa aabba Cabdiraxmaan Abuukar Sadiiq degmada Cabdilcasiis ku nool kuna dhalatay salaan kadib waxaan anaga ka cabanaynaa waxaan leenahay كلجين تلاقي لو كذي وعن لنا هاي وحن لنا لاسريتي عفمات أهان وحن لنا هل نيرك ويالو أنا عاد سوق شقينا أنا كهاد لي كرد يدك ماذا عبدالعزيز لحد هذا لو يعدي وكيالو مسج وحن كعبنا وحقوين مسج كانوا يريا هاي وحن جعلنا إن الله بالعريض دبقينا الله قديقه وحن أباهي قبنا أكسجين قفك عنق هدي لا دلوا أكسجين أكسجين وأباه أكسجين ما هي سنة وحن كلا باهي أن أقبنا دولاي كورونيا هاي كمبيوتر هاي هذا مركز سيت المهسي حالة دود إيتها الوجو هذا وأباهي قبنا وحن أباهي قبنا أمبلاس هبينكي أمبلاس ما هي سنة وحن هلنا مالنتي هبينكي هاي هذا فعلا نسوا هذا إمرجنسي كل إماتو أمبلاس ما هي سنة والوجو قاعدو سلام بعد جد waxaan rabaa aniga waxaan ay waayeen adduunyada waxa la yiri ama waa in xusheeg ama waa in yaarjo qofka ma ardo wax sheegay waxaan ay waayeen waqti badan ilaahay siiyay ilaahay dambiga aan ku galay waqtigaas dheer ilaahay iga cafiyo waxaan rabaa inaan u soo dago saddexda boor oo meesha ku taala barnaamijka la tasho shacabkaaga ka bilaabanaysa macnaha ay ku fadhido inaan fahamno ayaa loo baahan yahay waa baahi weyn oo la qabo hase yeeshee waxay u baahan tahay in laga run sheego waxay u baahan tahay cadaalad iyo wadaninimo iyo awood cadaalad ku dheehan tahay muxuu ahayd lagu fuliyo laguna gaarsiiyo meel badan oo ay ku habboon tahay ay u baahan tahay waxaanu nahay diyaar arrintaas waa arrin aan oomanahay waxa ay xambaarsan tahay kala duwan aad loogu baahan yahay diyaaran u nahay inta naftu nagu jirto si sheegideeda iyo wax ka qabadkeeda. dhankooda waxaa ka mahadceliyay guddoomiyaasha degmooyinka Shangaani iyo Cabdilcasiis qaabka quruxda badan uu su'aalaha kaga dhageystay bulshada ku dhaqan labada degmo Cabdilcasiis iyo Shangaani. Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay Guddoomiyaha Gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed asagoo ka warceliyay su'aalihii ay weydiiyeen shacabkii ku dhaqnaa labada degmo Cabdilcasiis iyo Shangaani intooda badan. degmada Cabdilcasiis xarunta degmada in dib loo dhiso dadaalkeeda waa wada guddoomiyaha iyo waa ka wada hadalnay agaasimaha hadda in xiriirinaya waxaan rajaynayaa bari waxa kow ah bishii Abriil marka bishii Abriil gudaheeda ayaan rajaynayaa in degmada Cabdilcasiis aan dhagax dhigno dhismo fiican ay hesho arinta ku aadan interloga hakadkiisa company ayaa jiray shaqada interloga konturaad ku qabay oo aniga xafiiska inta aan imaanin ka hor konturaadaas la siiyay meelo badan ayuu ka wada hawshaas dhaliilo badan ay ka yimid joogsiga hadda ay sheegaysiin aniga ma ogi waxa ay qaabashaan marka shaqooyinku waa noo qaybsan yihiin ku xigeenkayga howlaha guud ayaa hawshaas qaabashan asagana wax ka weydiin doona sababta istaaga aniga istaagaas kama warqabo interlogaas inuu gabagaba yahay meel fiican maraayo sidaas la ii sheegaa marka interlogaas iyo interlogyada kale ee cabashada iga soo gaartay in la dhamaystiro ayaan rajaynayaa biyaha fariista degmada horteeda ayadana qorshahay noogu jirta inaan xallino haddii alla idmo laakiin ogaada wax walba hal mar ma xalli karno laakiin waa kala hormarinayna sida ay u kala daran yihiin u kala hormarin